munaasabadan ballaadhan oo ay xilalka kula kala wareegayeen agaasimihii hore ee wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda Soomaaliland iyo sidoo kale agaasimaha cusub ee dhowaan madaxweynaha Soomaaliland u soo magacaabay wasaaraddaasi ayaa ka qabsantay hoolka hay'adda shaqaalaha dowladda Soomaaliland, waxaana munaasabadda ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliland, madax dhaqameed, mas-uuliyiin iyo sidoo kale marti sharaf kala duwan. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay. Aamina Maxamuud Xuseen oo muddadii ay nala joogtay hawlo muhiima qabatay naguna hogaamisay hanaan wanaagsan oo leh xilgudasho ee waqti ilaalin hawlkarnimo daacad dabeecad wanaag iskuwadka shaqaalaha wasaaradda taasi aynu ku ammaanayno oo nu ka marakacayno kartida iyo hufnaanta ay samaysay muddadii ay nala joogtay. Sidoo kale waxaan soo dhoweynaynaa agaasimaha guud ee cusub mudane Yuusuf Farsama Xasan oo aan leenahay ku soo dhowow wasaarad ay diyaar u yihiin warsiir hawlkara shaqaale hawlkara oo kula shaqaynaya xilli kasta iyo goor kasta. Waxaan ku malaynayaa halkan waxaan anagu ka mudannahay lahay madax dhaqameedka anigoo fuuli ku hadlaya ducoo inaan u ducayno agaasimaha cusub in ilaahay xilka ku aasturo uu noqdo mid qarankiisa u faa'iideeya. Waana soo dhoweynaynaa, waa hambalyeynaynaa agaasimaha halkan maanta xilka ku wareejinaysa Aamina Xuseen Maxamuud. Ma waxaan leenahay yaqanabku mid labaad buu kuu dhiibtay ilaahay ka labadaa ku aasturo. Waxaan ilaahay uga baryayaa agaasimaha cusub inuu xilka u fududeeyo agaasimihii hore oo isagana aan naga fogaan oo xilkale loo magacaabayna in ilaahay iyaduna ku asturo. Intii aan wasaaradda ka shaqaynayna agaasimiyaal fara badan baan soo wada shaqaynay dhammaantood, anigoo ku hadlaya afkaygii afka isuduwayaasha, agaasimaha Aamina waxaan oran karaa agaasimo dhallinyaro ah oo active ah oo weliba aniga agaasimiyaasha iyo wasaaradda inteeda kale iga xigtay oo gabadh ahayd bay ahayd, waan u rajaynaynaa wada shaqayn fiican baan soo yeelanay. Runtii maanta sharafnu bay noo tahay in hoolkii qarankeenu ahaa oo maxay jir qurdan iyo sharafta leh inaan xilwareejinta ku wareejinayno. Maanta xilwareejin ma aha oo maxay jir agaasimada lagu soo dhowanayo agaasimada lagu soo saguuteeyo, ee waxa weeyaan labada wali soo dhoweynaynaa agaasimo Aamina. Waxaa sharaf ugu filan iyo karaamo iyo ammaan in madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland uu mar labaad xil kale oo qaran oo kii hore ka sarreeyay u dhiibo ayaa iyada ugu filan maxay tahay ammaan. Waxaa kaloo ammaan ugu filan in maxay tahay bahdi ay la shaqeynaysay ay ka marqaato fresh ka wareegeeda. Waxaa kaloo soo dhoweynaynaa agaasimaha cusub ee Yuusuf oo runtii ahli dhalinyaro oo abba yaro firfircoon isagayna la dardaarmaynaa. Waxaan kula dardaarmaynaa xilkaa qaranka loo dhiibay ee madaxweynuhu u qabtay inuu maxay tahay isaguna la bilaabo halkii Aamina kasii qaado. Agaasimaha gudoomiyeyaasha wasaaradda hawl kasta qofka ay ku dhacayso weeyaan qofka iska xajin kara xilka agaasimaha guud isagoo weliba dumar ah, weliba Aamina kasii dowlado, weliba ka hooyo ah oo qof kartidiisana uu bareeray. Waan u ducaynayaa Aamina iyo agaasimayaasha kale iyo amaha kale xilka haya, waana u ducaynayaa agaasimaha guud ee cusub wasiir wanaagsan oo ku soo beegantay labadii nimee. Waxaan leeyahay intaa la fikirkeeda inaad ku biicantaan wasiirku madaxu yahay wasiir shaqada garanaya oo shaqadii uu qaranka u hayay tahay mid uu isagu soo bartay oo profeshan uu ku yahay, way idiin fudaan doontaa inaad shaqada qaranka si hufan ugu wada adeegtaan mar labaad iyo mar saddexaad
runtii sharaf bay tahay inaan maanta kula soo qayb galo xafladda xil wareejinta ee labada agaasime ay xilka kula kala wareegayaan. Waa runtii sidaa la sheegay agaasimihii hore loo markhaati furay intii wasaaradda ay joogtay inay kula shaqaynaysay karti iyo horumar ay wasaaradda runtii intay joogtay. Marka taas aadka runtii ugu faraxsanahay. Agaasimaha cusubna runtii waa soo dhaweynaynaa. waxaan olnaa inay ku soo dhawow. waan ku ducaynaa in ilaahay halka ku waasturo. Halaa runtii muhiimka ah wareejin muhiimkoodu waxaa ka mid ah rule of law. oo qofka in xilka qaado ama in xilka joog waa la qoro. oo qayb rule of law ka mid ah. ama qayb ka mid ah sharci la qoro. sharci waa la raacaa oo qaybtii marka lagu sameeyo. waxaa runtii muhiim ah oo wasaaradda xil wareejinaha aan ka wada shaqeynayo xil wareejin ka dhaca waxa ka mid ah oo ay tahay halkan lagu arko maanta. emailada dowladda xafiisyada dowladda marka la eegay maqaalis lagu sameeyey komisha ku sameeyey labadii kun iyo labaatanki waxay la ogaada waxaa ka mid ahaa in wasiirada agaasimayaasha ilaa agaasimwaneeda ay email taraafa isticmaalaya mar qofka marku emailkii taraafa ka isticmaalaya shaqada maruu ka tago oo laga wareejiyo lama garanayo dokumentkii wuxuu la wareegaya marka wasaaradda ma wada shaqeyn oo runtii shaqeyn wareejinaadkeeda lakiin anagu qaybta maamulagaha oo ah qaybta maamuleedka xaasaba jawan wasaaradda waa xaq u leedahay in isticmaalayso emailada agaasimayaasha guud iyo wasiirada wasiirada iyo guddoomiyeyaasha hay-adaha kala duwan dhankooda waxaa halkaasi hadalka iska dabaqaatay agaasimihii hore ee wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland iyo sidoo kale agaasimaha cusub ee dhowaan madaxweynaha Somaliland wasaaraddaasi uu soo magacaabay. ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo gabagabeeyey wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolojiyadda Somaliland Cabdiweli Suufi Jibriil waxaana uu soo dhaweeyey agaasimaha cusub ee wasaaraddaasi loo soo magacaabay isagoona sii sagootiyey agaasimihii hore ee wasaaraddaasi. waa noo farxad mar haddaan agaasimihii hore maanta anaan odhanayno hadgelaysaa suuqa ee dowladdu dhinac kale ay ka soo gashaa minuu noo farxaday aad iyo aad baan ku faraxsanahay. hal midun baa sheegayaayo emailka agaasimaha guud ee hore markii hore wax ku qonaa Cali Daahir magaca lagu ku wareegay maanta haddana magaca min ka wareegaya waxaa ku wareegayaa Yuusuf kaa guddoomiye taana waad nala riixi doontaa waa hawtaan weyi in dadnan ka hadalnay waa qayb ka mid a maamul wanaagga marka idinkuna aad badmaadsantihiin xariirka saar wararka telefishinka Star Hargeysa. xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adiga oo nisowlayn aqalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana. ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna islaamiyuhu maanta ku xasiliyee. dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. ka furo dahabshiil Bank International akoonnada kala ah current account, saving account iyo investment account.
كحرا أكون كاجا ذهب شيل بانك إنترناشنال أذيك عصر جاه أي ذهب أذيك استعمال يا موبايل كاجا سنتين واحد أذيك أي ذهب لعجو قدر كتاه أكون كاجا لعجنا لجاجا صدري كرو ست سنة وجلس عن كرتيد لغدقاك أكون كاجا ذهب شيل بانك إنترناشنال ku isticmaal mobile-kaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sareeyo kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal SIM card-kaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugu la soo hadli karaan cod saafi ah iyo waliba qiimo aad u jaban ku xirnow shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba balantayn waa Dahabshiil Group